jumlado loo isticmaalo dhakhtarka iyo hospitaalka. Fadlan adiguna isticmaal daawade. Kow, habari daktari sidee tahay dhakhtar. Habari haddaan maqasho jawaabteedu waa mzuri ama nzuri, labada mid kartaa dhihi kartaa. Good. Hello doctor ama how are you doctor. Karibu hospitali, kusoo dhawow hospitaalka. Karibu kusoo dhawow hospitaalka. Welcome to the hospital. Ninahisi vibaya. Waxaan dareemayaa xumaan. Waxay ula jeedaan waxaan dareemayaa xanuun. Waxaa ka wanaagsan inaan dhahno ninahisi ugonjwa. Okay? Waxaan dareemayaa xanuun. I feel unwell. Nambarka xigo, nina maumivu ya kichwa. Waxay xanuunayo madaxa. Waa ninauma kichwa waa dhihi kartaa. Nina maumivu ya kichwa, madaxa xanuunayo ama xanuun madaxa ayaan hayo camal. Nina waxay hayo maumivu xanuun ya kichwa madaxa. In English waxaa weeye I have a headache. Nambarka xigo, nina joto la juu. I have a high fever. Waxay hayso qandho daran, qandho sare. Nina waxay hayo I have joto qandho la juu sare ama kor. Tafadhali fadlan nisaidie icaabi. Fadlan icaabi. Please help me. Nambarka xigo, niambie kuhusu dalili zako. Niambie kuhusu dalili zako. Niambie isheg kuhusu ku saabsan dalili zako, calaamadahaaga. Tell me about your symptoms. Isheg calaamadahaaga wax ku saabsan. Niambie isheg kuhusu ku saabsan dalili calaamado zako kuwaaga. Marka calaamadaha wax ku saabsan isheg waa okay. Tutafanya uchunguzi. Waxaanu sameynaynaa baaris. We will do an examination. In English waxaanu sameyn doonaa imtixaan. Imtixaan loolama jeedo marka. Uchunguzi Swahiliga waxaa laga wadaa baaris. Baaritaan baan sameynaynaa. Nambarka xigo, kaa hapa tafadhali. Fadlan halkan fadhiiso. Please sit here. Nambarka xigo, fungua shati lako tafadhali. Fur shati lako, shatigaaga tafadhali fadlan. In English, please open your shirt. Fadlan fur shatigaaga. Fungua waa fur, shati lako shatigaaga tafadhali fadlan. Okay, waa kusoo celiyay. Fungua shati lako tafadhali. Fadlan fur shatigaaga. Please open your shirt. Nambarka xigo, tutapima joto lako. Waxaanu cabirin doonaa heerkulkaaga. We will check your temperature. Waxaanu fiirin doonaa your temperature, heerkulkaaga. Nambarka xigo, ni muhimu kunywa maji mengi. Waa muhiim in biyo badan aad cabto. Ni muhimu waa muhiim. Kunywa ina cabto maji mengi, biyo badan. Waa muhiim in biyo badan la cabo. Sasan ka wadaa. Waa muhiim in biyo badan la cabo. Tusaale, it is important to drink plenty of water. Waa muhiim to drink in la cabo plenty of water, biyo badan. Nambarka xigo, nitakuandikia dawa. Waxaan kuu qori doonaa daawo. In English, I will prescribe you some medicine. Xoogaa daawaan kuu qori doonaa. Nambarka xigo, endelea kupumzika. Wad nasashada. Continue to rest. Nambarka xigo, asante daktari. Mahadsanid dhakhtar. Mahadsanid daktari. Thank you doctor. Mahadsanid dhakhtar.